السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة دي عشق إما بدن كل أنت وناس أن كل سودة وهذا برنامج كان لايف ترانس في أبديت أن كل سوق هذا نشيك هو ينكر ما حنت سوق يروب كجران بل سمرك وهذا حنكو بالله وأنا كل ما دودن بيروب لقى عيار جارة هان التاريان سر هذا أول سكود الجيني ما دام الله ومن يقول استن كل ما دودن بي كان دكان تي ما أنت دودن بستاريان سر هذا إن لقى آمن دون كوحدة هو يقول استن دون تدابات كده ما دو الله إدمو صحيح بدأ قيمة بدأ أي سيمان على جرانك سنسيري جوا وحيل بقول إبر كذا بدي أتلانتا كلن دعاني عن إيجو أمي رفع اللي هو إيش سكر فيها نندس ولو من القيب ترى عيارت ولو أتكي لكن مركي ستيفان بيولي وبدر هو كان جيران مسياس أي عيارت وحسك بدأ شيء من أنا اللي بقول إبر يقول شكو قاتل مركي لفيش صحيح بدأ قيمة بدأ كوحدة ميلان شان التبان كل اللي ودن بستالي عن سرادة عيانا وأم بيتن سكر تنتن إيهورانتي جناي كوحدة قول درام أيسون كل عين ميلان وحقوب بين يكون كو ودن بيدب عن سفر وين كوحدة سوارة هنا قول درك فقدان سي هوريال كو قادا ما دام هاتان لبن دبعود كسريان انتر ميلان حتى هدي انتر ميلان كولن كاسي يقول استعمال مر بدع غران اسكو دبعان نقودان انتر ميلان وحا لا وقادا هوريال ك لبدان كخود نتيجه جامح كولا بخين انتر لبد كولن وحا لا قاتاي افر دبعود نينكا لوغ مغاعاتي هاناند صاحب بدق ما بدن جول خوره شجائب بدن اسي سو شقيستي دافع عن لو مغلي كان داودياش ما بدن حل علاات كان هاتان شان جول شبق وغيرسي شان عاون نو سمي لبا حل على اسكو حكتو سدا سمينا ودافع كلي يوروب كعيارو gaar ahaan horyaalo jirub ugu caansan ee sidaas sameeyo sidoo kale kooxda Milanese waqti fiican ku jiraan sababtoo ah shan kulan ugu dambeeyay garoonkooda ku ciyaaray way guuleysteen shabaqooda lama gaarin tan iyo sanadii 2022 dabcan sidaas ma sameeyo markaasna waxa uu gaaminayay Carletto Ancelotti oo Milan lix kulan isku xigtay garoonkooda ku badiyay shabaqooda lama gaarin Milan haatan waxay sidoo kale 83 dibcood waa dibcaha ugu badan helaan tan iyo zamanka markii la bilaabay in dibcaha horyaalo ka tiraan xisaabi 3 dibcood xilli ciyaareedkii 2005-2006 dabcan dawadayaash qiimaha badan ay bandhigaan oo kale la imaadeen marka Milaneska dibcaha ugu badan ay haatan la imaadeen kooxdan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican in aan kala markii la fiirana faa'iido ay haatan wuxuu maray 17 gool Italian Serie A ciyaaraha kan tii wanaagsan wuxuu dabcan haatan leh hal gool kaliya u jiraan labada xilli ee la soo dhaafay goolasha la shubada ahaan iyo seasonka intu dhalay dabcan waxa badnaanayso seasonka intu dhalay hadii uu dabcan kulanka u dambeeyo horyaalka shabaq uu gaaro isku soo wadub kooxda Milan gool weyn ay gaareen waxayna u baahan ciyaarta ugu dambeysanay gool dare ka fogaadaan in kala dariskooda Inter Milan is dhiman wadiidayeen safarkii ku aadeen kooxda Cagliari waxay kaga soo badiyeen 3 gool iyo hal ciyaar dabcan Lautaro Martinez laba jeer shabaq u gaar inkastoo Mati Darmian Inter hoggaanku dhiibay Lautaro saaxiibada qaban badan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican haatan 22 gool iyo mar markii la fiisho horyaalka Italiyaani goolasha shabaq gaarsiye wuxuu noqday saaxiibada qaban badan wiilkan tayada wanaagsan si gaar markii loo fiir ciyaaranka la xado Inter Milan taariiqan u ciyaaray horyaalka Italiyaaniga oo 20 gool shabakh gaarsiil xilli ciyaareed oo kaliya taasoo wali aanan gaarin 20 sano kor waxaana darajadan kaga horeeyay Giuseppe Meazza, Sandro Mazzola, Antonio Angelillo, Ronaldo iyo dabcan Luis Nazario da Lima Ronaldo iyo Mauro Icardi sidoo kale saaxiibada qiimaha badan kooxda Inter Milan haatan waxay ka dhigantaa ayagu horyaalka difaacanayaan in maalinka ugu dambeeya ay Milan isla adi doonaan waxayna rajaynayaan dabcan kulanka ugu dambeeya Milan in looga badiyo si uu guuleysto horyaalka difaacan laakiin haatan waxa la AC Milan ay dabcan lugteeda ku jirtaa natiijo ahaan horyaalka qaadistiisa iyo daraskooda inuu ku wareejiyo aragtidiina ka dhiibta marka Milanese ku sii dhawaanashada horyaalka Italiyaaniga ee Inter aan qoosanin oo wali dabcan daba taagan oo ilaa maalinka ugu dambeeya aaminsan kooxda Milan ay ku fikirto bal markaan soo qaadanay daawadayaasha qiimaha badan barnaamijka Live Transfer Update diirada ku saaran arrimaha xanta ee suuqa Yurubka jira saacadihii ugu dambeeyay waxa markaa aad ku bilaabayna kooxda Atletico Madrid madaxweynaha mas'uulka lagu magacaabay Enrique Cresso ayaa si rasmi ah shaaca ka qaaday Luis Suarez kooxdan uu isaga tagay qadii markii qandaraaskiisu soo idlaaday weeraryahanka Uruguay ee oo labada sano ugu dambeeyay Atletico Madrid la joogay kaasoo xilli ciyaareed kale ka caawiyay ku guuleysiga La Liga Spain xilli ciyaareedkan ka caawiyay kooxda Simone hoggaamiyey top 4 ku dhameystaan saaxiibada qiimaha badan Suarez Atletico Madrid waxay u rajeyn nasiib wacan ciyaarankan Uruguay haatan waxa la daabacay qaarad Yurub baaq inuu ku ahaan doono oo uu ku biiri doono mid ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan halkii uu aadi lahaa dhankaasi Major Soccer League ama Qoyi America asigoo dalab heer sare ka helay kooxda lagu magacaabay Inter Miami in akala isla Atletico Madrid waxay shaaca ka qaadeen weeraryahankooda Faransiiska Antoine Griezmann inuu kooxda baaq ku ahaan doono xilli ciyaareedka dambana qayb ka ahaan doono qorshaha Simone waxaana Atletico Madrid diyaar u tahay lacag 40 milyan oo euro oo ay ka doonayso kooxda Barcelona inay ku wareejiyaan sababtoo ah ciyaarankan heshiiska xilli ciyaareedkiisa haatan ama waa laakiin siisa ka dambe Atletico hadii ay toos u qaadan inay baxshaan 40 milyan oo euro wuxuuna xaqiijiyay mas'uulka Atletico ugu sareeya Enrique Cresso in lacagtaas Atletico ay bixinayso Griezmann oo kooxda sii joogi doono in akala daawadayaasha kuma badan ciwaanada kale ku badan daacad transfer ka soo qaadan karno waxaa qayb ka Manchester United xaqiijiyeen Erik ten Hag inuu imaanayo magaalada Manchester maalintii isniinta hore galbeedku tahay walking day ama maalin shaqo wuxuuna bilaabi doonaa shaqadiisa cusub ee kooxda Man United kama dhigna kulanka ugu dambeeya ee EPL todobaadka dambe ciyaarayaan waxa uu hoggaamin doonaa ten Hag ee waxay ka dhigantay magaalada Manchester ninkaan si sal dhiganaya qorshihiisa xilli ciyaareedka dambe bilaaba qaar ka mid ah ciyaartoydana uu qaabili doonaa sidoo kale ten Hag oo kooxda Ajax soo macsanaamay wuxuu hore u soo wataa kaaliyihiisa mas'uulka lagu magacaabo Miguel van der Gaag oo qayb ka noqon doona projectigiisa
sidoo kale Steve McClaren hore kooxda Manchester United uu la shaqeyn jiray ahaan jiray tababarihii labaad ee Sir Alex Ferguson asagana Garoonka Old Trafford ayuu ku soo laabanaa. Marka Ten Hag wuxuu dhisay tiim adag, wuxuuna doonayaa daawadayaasha kamada xilli hore in ciyaartooyda United la sii kulmo si uu ula hadlo ciyaartooyda u baahan yahay kuwa uusan u baahnayn u kala saarto, kadibna maamulka u gudbi xilli hore in loo keeno ciyaartooyda uu doonayay xagaagan kooxda United lagu dhiso, iyadoo macalinkan 4 sano kontrakti uu ka qaatay kooxda Old Trafford ku ciyaarto. Sheekooyin kubadda cagta ku wada wixiisaha badan waxaa qayb ka helinaya Messi aabbihiis George Mesa ee ku sugan magaalada Barcelona sida uu soo daabacayo jornalista canke Fabrizio Romano. Waxaa la sheegay dabcan Messi aabbihiis halkaas Barcelona sababta u tagay lama oga, laakiin mar la weydiiyey su-aal ku aadan in wiilkiisu ku laaban karo magaalada Barcelona wuxuu dhahay wax kasta ayaa macquul ah. Dhinaca kaletana daawadayaasha madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta asagana wuxuu sheegay in haddii Messi uu soo laabanayo gacmo furan kusoo dhaweyn doonaan. Waxaa xoogeysanaysa sheekada ku aadan Leo ayaa kusoo laabanaya garoon Camp Nou maadaama la wada aaminsan yahay Messi xilli carad aan wanaagsan ku qaadanayo kooxda Paris Saint Germain. Sidoo kale xitaa taageerayaasha Paris Saint Germain cilaaqaad wanaagsan kalama dhexeeyo. Marka waxaa la odag uu ku jahwareeray dhankaasi caasimada Faransiiska. Sidoo kaletana xagaagan wuxuu kusoo laaban doonaa garoon Camp Nou, laakiin wax kasta waa bilow oo waxay u baahantay waqti iyo sidoo kale kooxda Paris Saint Germain in ogolaansho laga helo haddii Messi uu ku laabanayo kooxdiisii hore. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Barcelona ku xidhan daawada haatan shabakada Sport waxay daawaceysaa kooxda inay ku guuleysan rabaan loolanka lagu jiro Robin Neves, kaasoo isaga tagaya kooxda Wolves. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay kooxda Barcelona doorteen wuxuu ahaa marka hore Balan B, waxay rabeen Arlon Tujanama qadka dhe kaga ciyaara kooxda Monaco qaaliyuu ku noqday. Sidoo kale tana Martin Zubamendi kooxda Sociedad inay soo fasaxaan, saa darteed marka Barcelona waxay qaadanaysaa Robin Neves oo lagu wadaa 40 milyan oo bon kooxda Wolves inay kaga qaataan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta ka jira haatan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah daawadayaasha kamid Robert Lewandowski ayaa dabcan sii digniintii ugu dambeysa kooxda FC Bayern Munchen. Wuxuu dhawaa idinka tegayaa ee wuxuu dhahalay i fudee sida ugu biri lahaa Barcelona. Ninkan 17 koob kula guuleystay kooxda FC Bayern Munchen 8 sano ugu dambeysa la jooweli, wuxuu la qaa 8 jeer Bundesliga Jarmalka iyo waaba Germans League kula guuleystay. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyay boolishka dhamaadka xilli ciyaareedkan. Lewana mowqifkiisa uu caddeeyay 24 saac kahor uu caddeeyay in Bayern uu isaga tagayo. Sidoo kaletana Bayern markale wuxuu ka darbaday asagoo fariin adag u diray inaan la xujeenin. Weliba si gaar wuxuu ula hadlay madaxweynaha Bayern Herbert Heiner uu ka darbaday arrinkan inuu fududeeyo. Uu la hadlay dabcan agaasim Hassan Salah Majid inuusan ku adkeyn Lewandowski wakiilkiisa, loona fasaxo qaab kasta uu ku aadi karo Barcelona. Dhinaca kale wararka suuqa yurba soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda AC Milan ee lagu wadaa dhammaystiran qaadashada Divock Origi. Mar hore heshiiska la gaaray 4 sano contract ah. Weeraryahanka Belgium-kan waxaa la sheegay ku dhawaa 3 milyan oo euro ayuu ka qaadan doonaa kooxda AC Milan, lacagaha gunnooyinka markii lagu daro 4 milyan oo euro ayuu noqon doontaa. Macni Stefano Pioli si gaar u dalbaday Divock Origi, asagana uu aqbalay project San Siro dabcan ka socda inuu qeyb ka noqdo. Inkastoo ciyaareenkan uu heysto qiyaar ku aadanay 12 bilood qandaraaskiisa garoonka Anfield uu kordhin karo, laakiin wuxuu ka doortay halkii uu kaadka dabcan sii fadhin lahaa kooxda club hogaamiye inuu ku biiro kooxda AC Milan, iyadoo la aaminsan yahay Origi inuu Janis fiican heli doono sababtoo Salat Ibrahimovic iyo ninka lagu magacaabo Oliver Giroud labadaba da'da ka daba imaanday. Saa darteed marka Origi wuxuu arkaa firaaq wanaagsan inuu ka jiro dhankaasi kooxda Milan, waana sababta uu doortay. Saaxiibada qiimaha badan ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka Juventus ay ku soo biiran loolanka lagu jiray Ivan Perisic. Inkastoo dabcan Pepe Marato uu ka hadlay mustaqbalka si caalami mas'uul kugu saray Inter Milan, wuxuu sheegay Perisic inuu ciyaareen Inter ka tirsan, sidoo kale ay tixgelinayaan go'aankiisa, laakiin wuxuu wada xaajoodan kula jirnaa xilli ciyaareedka markuu dhamaadan. Waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay contract cusub inuu naga qaadan doono. 33 jirkan korweeshaanka garbaha ka duula qandaraaskiisa wuxuu ku engahay bisha Juun nagu soo foola 30-keeda dhowaan. Wuxuu ka xumaaday in maamulka Inter Milan ay kasoo daaheen qandaraas kordhintii loo sameyn lahay, taasoo keentay fursad ku aadan Chelsea inay qaadan karto. Haddana shabakad Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa Juventus ayaa si liyaab leh Perisic ula saxiirinaya, waxayna doonayaan gacanta inay ku dhigaan si ciyaareenkan ay kaga faa'iidaystaan maadaama uu ku jiro waqtigiisa ugu fiican. Waxaana si gaara taageer oo macalinka lagu magacaa Max Allegri oo marwada duqda hogaamiyo. Dhinaca kale daawadayaasha qabadan ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa la sheegay haatan inay ku dhowday qaadashada Boubacar Camara oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Marseille, kaasoo si bilaash lagu heli karo. Inkastoo Newcastle, Man United, Napoli iyo naadiga lagu magacaabo Atletico Madrid baad goob ugu jiraan 22 jirkan qadka dhexe ka ciyaara, haddana dadsan waxay daawaceysaa kooxda Steven Gerrard hogaamiyo ayaa hoggaanka ku qabtay qaadashada ciyaaranka qandaraaskiisa ku egeysa 30 bisha Juun ee nagu soo foola, waxayna Villa u bandhigeen Camara mushaar gaaray 700,000 oo bon iyo 5 sano kontraktii qalinka inuu ku dayo. Waxayna u badantahay garoonka Villa Park inuu dooran doono sida haatan dasan ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan shabakada lagu magacaabo Sky German waxay daabacaysaa Usman Dembele diyaar u ah dhankaasi gudaha Jarmalka inuu ku laabto kadib markii dalab heer sare uu ka helay kooxda FC Bayern Munchen. 24 jirkan tayadanaasan wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin inuu u sameeyo kooxda Barcelona.
waxayna u arkaan FC Bayern Munchen ciyaaranka inay ka faa'iideysan karaan qaadashadiisa maadaama si bilaash ay ku heli karaan. Munich culays waxaa ku haya Serge Gnabry oo qandaraasku dhindiidan heshiiskiisana ku igiyay xagaaga dambe, kaasoo FC Bayern Munchen iska kaashayeen. Sidoo kale tan waxaa la bixitaanka Robert Lewandowski waxay ka dhigantahay dambeel inuu halkaas aadi doono. Marka iska Jarmani waxay leeyihiin FC Bayern Munchen dambeelle si bilaash kusoo qaadanayaan. Sidoo kale tan mushaar Hersel ciyaarankan siin doonaan, wuxuuna hore ugu ciyaari jiray kooxda Borussia Dortmund. Waa ciyaaraha aqoon fiican ula gudaha Jarmalka maadaama dabcan dhankaasi Bundesliga Jarmalka sanado kala duwan uu ka ciyaaray. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka AC Milan weeraryahan awood badan u baahantay Divock Origi kaliya kuma filna kooxdan. Waxay doonayaan loolanka Italian Serie A iyo UEFA Champions League high level kugu sarreeya siisanka dambe inay ciyaaraan. Saa darteed Sebastian Haller oo weerar kaga ciyaara kooxda ayay ka soo dalbadeen. Ninkan waxaa lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro, waa 27 jir awood badan. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan 34 gool shabaq gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan ee ku jirto. 12 gool dabcan dhalasho horyaalka Holland kana caawiyay kooxda ayay kasina ku guuleystay horyaalka Holland markii 36. Saa darteed markaalshii markaatu xerada Milan xagaagan suuqa galeysa Origi kaliya kuma filne, Sebastian Haller ay ku soo darsan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaas aan ku soo idleynana, fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar. Waa ku maasantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.